السلام عليكم دمان أصحابta sharafta badan ee salaamaya muuqaalkan waxaan u maleyn doonaa shayki inuu ahaan doono sababtoo ah stabilizer laan aan duubaya waxaan soo baxay waa iska galab qabo waxaan soo baxay adiga inaan soo qaado sawir yar ka adinkana waxaan rabaa inaan isla sii socno intaas dawlad maanta dhaxan way jirtaa laakiin qabow ma jiro waxaan u maleynaa dadka qaar inay la fahansan yihiin meeshaan aan rabaa view-gan inaan isku aadiyo hadda saan ahaan marka loo arkayo waxaad u maleysaa meel oo xogaa adiga waa xafladii waxa lagu qabayaan u maleynaa hawla ka socotay laakiin aan kulay laba jeer ba adowdii waa bedeli doona background ma isticmaali doono laakiin waxaan rabaa dhulkan oo xogaa saan u weynaa rabaa waxay ka bilaabanaysaa baasha inaan lensiga bedelno lensiga marka bedelno qoraxna hadda dhanka oo aan rabay inaan background ahaan aan u isticmaalayo qorax ay ka imaanaysaa iyada laftirkeedana waa okay marka lensiga marka hadda bedelo aan isku soo laabanayna oo baakana lensiga kale kii haday wide oo ahaa waa 12 mm oo ka bilaabanaya kaas kan wuxuu ka bilaabanayaa 25 mm waa adiga lensiga oo blurry background ka sameynaya marka waa ka saadaya hadda waxaan markaa u guda galaynaa inaan sawirada qaabkoodii sidoodii aan sameeyo outfit gooni ugu soo talgalin dharkayga aan iska wata caadi aan ku sameynaya marka hore laakiin waa inaan teleefankayga aan ku xiraa kaamirada si oo markaas aan u monitor gareyn karo sababtoo ah kaliya aan ahay waa ka saada kaamirada waxaan ka hagayaa teleefanka hadda waad iga dhaxar kartaan oo maleynayaa hadii aan hadda aan baxo teleefanka ka hagi karaa kaamirada focuskeeda iyo wax walba aan ka seexi karaa marka sawirada aan u gudi karaynaa hadda soo gabagabeynay hadda waxa waaye kulay sawir ahaan xitaa ugu soo talgalin waxaan ahay iska sameeyay waxa iska head maalin aan free ahay marka waa ka insha Allah sawirada sida ay ku soo bixi doonaan iyo qaaba hadda ugu talagalsanahay qaabkaas hadii aan ka dhigo waa okay haday noqon waayeen waa okay insha Allah laba jeer baa idin la soo wadaagi doonaa marka waxaan idin leeyahay peace